gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho taabid cabdi maxamed oo warfideen kula hadlay maanta oo sabti ah ayaa waxa uu shaaciyay inuu dibdhac uu ku yimid shirkii looga hadlayay dirisenta iyo horumarinta magaalada caasimadda ee muqdisho waxa uu dhinaca kale ka tacsiyay dil xalay loogu geystay laba ruux degmada xamarweyn ee gobolka banaadir waxa uu dhinaca kale shacabka soomaaliyeed uga baaqay inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka horumarinta caasimadda soomaaliya ee nabadgelyada gobolka halkan ka sheego aan shirkii ee ku saabsanaa aan shirweynihii wadatashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhdu ku bagnay 7-da bisha oo uu socdo ilaa 8-da bisha ee January 2018 aan cillado farsamo aawadeed oo ina soo wajahay shirka dib u dhacay oo berri lama qaban doono hadduu Ilaahay gaarsiiyo waxa la qaban doonaa shirka insha Allah adiga taariikhda la qaban doono dib baan ka soo sheegi doonaa insha Allah dhowaan ayaan taariikh dib ka soo sheegi doonaa insha Allah marka waxaan ka cuur daarinaynaa shirkii aan u talagalnay inuu diri qabsoomo in uusan aan qabsoomayn oo dib u dhac ku yimid shirka aan waqti kale la qabanayna hadduu Ilaahay gaarsiiyo dib baan ka soo sheegi doonaa intaa kadib waxaan rabaa inaan raacsiiyo aan mar walba dib u dhaca laakiin aan umad soo tacsiideeyo aan dhibkii xalay ka dhacay degmada xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaq daran dishay aan waxaan rajaynaa insha Allah in cadaaladda la hor keeno iyagana naxariis jana Allah ka waraabiyo aan dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareenaa tan iyo 14-kii Oktoobar in qof muwaadina aan waxba aan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimadeena ee magaalada Muqdisho aan taana aad bay u xanuun badan tahay runtii oo aan maalin walba wax loo joogi karo ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaqdaran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka muqdishaawiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aada mudnaanta kuwadsiisaan oo aada xaqiijisaan amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka haddii hay-adaha amniga lala shaqeeyo la xaqiijiyay in cadowga aan meel looga soo wada jeesto dhibka wuu naga yaraanayaa sidaa darteed baaqaasaan u diraya dadka muqdishaawiinta waxaan leeyahay fadlan aan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa laakiin hay-adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno aan sidaa darteed insha Allah marka aan shirka dib ka soo sheegno waqtiga la qabanayo ayay tahay ahmiyaddeena inaan ka hadalno sida loo nabadeyn lahaa gobolkan iyo sida loo horumarin lahaa Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal Star TV magaalada Muqdisho.